waxa kaloo aan jaaniskan uga faa'iideysanaya maalmahan ina dhaafay ama aynu ku guda jirno culimadii masjidka tabliiqa oo gambarka isugu fadhida oo miidiyaha hadal ay isu marinaysaan hore u jiri jirin waa wax inagu cusub waa arrin inagu cusub arrintaas culimadana waxaan uga digaynaa inay bulshada khalkhal geliyaan oo ay ka dhigaan diintii wax lagu murmaayo diintu wax lagu murmo maaha wixii ay isku hayaan ee iyaga dhexdooda inay hoos u maydhaan oo aanay dadweynaha maqashiinin oo maxay ahayd uu ku eegaado masaajidkooda iyo culimadooda iyo dhexdooda oo arrintooda iyagu ay xalistaan baan u soo jeedinaynaa cidna ka aqbali mayno khalkhal gelinta amniga iyo dadka in la kiciyo nin intuu isagoo aan cidna uga amar qaadan intuu miidiyaha soo fadhiisto wuxuu doona ku hadlo cidnaba ciidanka biliisku ka yeeli maayo cid kastoo arrintaa ku kacdana tallaabaan ka qaadi doonaa sharcigaan horgeyn doonaa waayo may dhici jirin manaynaan maqli jirin mabaadi kala gooniya oo masjidka tabliiqa ka dhaxeeya alla naxariistii jannaha ka waraabiyo intii uu sheekh Ismaaciil hogaaminayay weligeed may soo bixin oo may noqonin waxaan u soo jeedinaynaa culimada masaajidka bulshada oo dhan baa ku xidhan ummad fara badan baa ku xidhan ijtimaaci baa dhacaya saanu ku hayno warka 25 bishan sagaalaad khalkhal iyo muran ugama baahna dalkan Soomaaliland iyo culimo gamarka isugu soo fadhiisato oo ku muranta waxa ay isku hayaan culimadu marjaca hawla noqdaan iyo culimada waaweyn oo ha xaliyaan problemkooda laakiin bulshada jahwareerka ka daayaan waxaan dub